طبعا رقيبتا وقيبتي لبات ابرامج كان دعدين كعالم بروكوين كركن هم نقدين سكستي ملك استندق مع لسان كان كان دني دوردن او يصير قيمه عليه ان كوبلاب طبعا وكوبيا تونكي بشي لول يوا لباتن لباتن يا افر برامج كان دعدين كعالم كوي دوشنا قيمه عليه وركي ugu dambeeyay warbixinaydin aad maasiyada ee tripelka aha ogeyan niki loori jiray maayarkii aanka aha ee maamul jiray magaalada ugu qanisan dunida ee new york ee sidoo kale aha taageerayaashii ugu ballaarnaa ee madaxweynaha dalka Mareykanka hore Donald Trump Rudy Giuliani ayaa ku dhawaaqay inuu masalafay ninkani waxa la aaminsan yahay inuu milyaneer aha oo lacag aad u badan haystay laakiinse haddeerto kadib markii dacwado Trumpel ah oo maxkamadeed lagu waaray isla markaana meel walba laga weeraray ayuu Giuliani haddeerto ku dhawaaqay inuu masalafay wuxuuna sheegay inuu haddeerto bixi karin xataa 75,000 oo dollar oo dhawaan loo haystay qaar ka mid ah dadka dhaqaalaha u haysta kuwa markaasi aflagaadada u haysta iyo kuwa kale oo markaasi aad iyo aad ugu haysta inuu baray furay nidaamkoodii dhinaca siyaasadeed iyo mustaqbalkooda uu ku dheheray ayaa adeerta waxay sheegeen inay maxkamadaha adeegsan doonaan si u ogaadaan run ahaanta arrinta dalka Mareykanka inta badan qofka uu ku dhawaaqo inuu masalafay waxa ay dowladdu aysan ku khasbi karaynin inuu bixiyo dhaqaale sida daraadeedna haddii xitaa dhaqaale lagu xukumo waxa ay noqonaysaa mid uun afka uun ka dhaca ee qof ku uusan haysan hanti guriyo badan oo uu lahaa ayaa dadka qaarkood ay ka waxay aaminsan yihiin inuu goorsi wareysay iska qabeeyey qaarna uu siiyey faamilkiisa ama qoyskiisa qaar kalena uu dad kale ku qortay inkastoo taasi u baahatay baaritaan oo ay tahay sababta ugu ballaaran hadeerta ay u dalbanayaan maxkamad inay baaritaan ku samayso iyadoo dhinaca kale hadaba ay Mareykanka cadaadis aad u xoogan oo dhinaca siyaasadda ay si socota iyo xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ay fashilan ee loo yaqaano inuu ku baaba'ay sida uu u maamulay qadiyada bariga dhexe Antony Blinken ayaa dadkii ugu badnaa ay ka sii tegay qofkii 20-aad ayaa wasaaradda iska casilaya waxaana ka mid ah waaxda gabadhii maamulaysay siyaasadda militariga ee loo yaqaano the assistant secretary for political military affairs Jessica Lewis waxaana sheegtay in gabi ahaanba aysan ogolaan karin in waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka lagu dari waayay ilaa cadaadiyo isla markaana jibaha dhulka loogu dhufto kooxda sanuuniyiinta ee hubka aadka u badan loo diray waxay sheegtay in gabi ahaanba aysan sii qaadan karin tallaabooyinkaasi iyadoo dowladda dalka Mareykanka ay cadaadis aad u xoogan iyo isku qasitaan ay haysato xukunka Joe Biden isla markaana ay jiraan laba kooxood oo soo kala horjeeda oo talada waddanka isku haysta kooxda loo yaqaan War Mongers oo dagaalka aad u taageersan iyo kooxda loo yaqaan nabadoonada oo iyagu nabad doonaya ayaa dhamaantood ku yimid nabadoonada u eegtay inay maalin walba iska casilayaan nidaamka taasoo ka dhiganaya leh cadaadis aad u xoogan oo la saaray Anthony Blinken wuxuu ka mid yahay dadka la aaminsan yahay inuu taageerada dagaalka ee dhinaca markaasi madaxweynaha ku riixayo waxda loo yaqaan the hero of political military affairs waxa la aaminsan in ay 20 bilyan oo lacag ah ay u qoondeysay dalkaasi Ukraine dhawaan halka sidoo kale ay bilyan dollar oo la mid ah ay siinayso wadamada la kala yiraahdo markaasi Israel iyo maamulka gargaarka ee Taiwan iyo waliba kooxo kale oo tirbeela hadaba ayadoo cadaadiska aadka u xoogan abriyo ugu dambeeyay ku soo badanaya madaxweyne Joe Biden na dhibaatooyin dhinac walba ay haystaan oo godkiisa biyo ugu galee xogihiisa arrimaha dibadda uu yahay in dayacay siyaasadda arrimaha dibadda uu ka soo markaasi dhalaali kari waayay qorshayaasha qaarkood ayaa haddeerta waxay u muuqataa arrintu inay tahay katar oo dibi dhal kadib markii Taiwanna la sheegay in la hareereeyay ciidamada awoodda badan ee dalka Shiinaha ayaa ku jarmaaday sida muuqata ayaa la yiri hawada waddankaasi waxaa la sheegay in si ceeryaamaha ilaa iyo shalay ee hawada u qabsadeen siday sheegaysa waaxda difaaca iyo hilaad la socda shada qorshayaasha ee Taiwan waxay sheegtay in ilaa iyo 37 diyaaradood oo nooca markaasi militariga ah ay jasiiradda hareeraha oo dhan ay ka galeen taasoo ka dhigan in ay gabi ahaanba aagaga oo dhan ay xireen gaar ahaan marinada istaraatiijiga ee diyaaradaha qulqulaan taasoo hawada sare oo dhan ay shati kale socday xataa diyaaradaha arinaca rakaabka waxa ku jiray diyaaradaha ay aadka ugu dhaataan wadankaasi ee loo yaqaan J-16 H-6 iyo KJ-500 iyo kuwa kale aan ciidamadin ee loo yaqaan UAV oo dhammaantood ahaa kuwa dhaqdhaqaaq aad xoogan sameynaya waxay sheegeen inay qabteen ama ay arkeen yacni oo ay soo uriyeen markaasi kadib markii hulaaq sheegayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa magnetka ay ku ogaadeen in hawada ay xiran tahay waaxda oo markii dambe war qoraal soo saartay ayaa ku tilmaantay in Taiwan ay khaati billahi ka taagan tahay jabhada joogtada iyo degdegta dalkaasi Shiinaha oo ay ku tilmaantay in Shiinaha ay gabi ahaanba shil halkaas ka ridi karaan bishii hore ayay ahayd markii ciidamada waddanka Shiinaha ay jasiiradda dhinac walba ka dhigeen ciidamadooda ilaalada booliiska oo ay sheedda ka taageerayaan ciidanka militariga ee wadda badan ee dalka Shiinaha taasoo gabi ahaanba khalkhal gelisay habsami u socodka nidaamka maamulkaasi gobolka gooska Taiwan Taiwan marka si guud laga hadlo waa meel dhaqaale badan teknoolojiyad leh sidoo kalena cilaaqaad wanaagsan
wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha dunida inteeda badan la leh. Laakiin si kale marka loo dhigo waa meel gabi ahaanba noqon karta fake ama wadan fake la oran karo weeye. Sababtoo ah marka kulay wadan beena baa la oran karaa. Erigaas waxaan u isticmaalayaa marka aad si dhab ah u eegto khariidada bal fiiri khariidadeeda iyo maabkeeda. Isla markaana eeg jasiiradu meesha ku taalo. Isla markaana fiiri wadanka Shiinaha awoodiisa waa meel Shiinuhu goorto dooro uu qabsan karo. isla markaana xilliga ay doonaan ay maamuli karaan waxayna taasi meesha ka saarsaa jiritaanka inay wadan sii ahaadaan waxaana la yiraahdaa waa wadan gabi ahaanba u rahman wadan kale marka laga eego laakiin dhaqaale ahaan wadan dhaqaale leh xataa military fiican ayay agab ciidan oo aad u xoogan way haystaan laakiin marka la barbardhigo dalka Shiinaha waxaa lagu tilmaamaa in 150 daqiiqo gudahood ay Shiinuhu qaban karaan dhawaan xataa waxaa la yaab noqotay in Mareykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee kooxdan oo siiya hubka iyo saanada dhaqaale xoogan ku taageera mararka qaarkood suuqyada dalka Mareykanka u xoreeyay oo u xiray waxay sheegeen macadkooda daraasaadka ee magaalada Washington fadhigiisu yahay CIS waxay ku tilmaantay daraasaad ay soo saareen khubarada military ee wax ka qora markaasi macadkaasi daraasadeed in hadii Shiinuhu uu doonayo Mareykan in uu qabsado ama la wareego talada Taiwan aysan haatan u baahnayn in hub isticmaalaan kaliya waxay ilaahay way go'doominay hawadan way xidhayaan badana way xidhayaan kadibna dadku waxay ka dhigayaan kuwa caqaday oo soo diibay marka maymaad doonta sharci caalamiya oo lagu badbaadiyo dadkaasi taas oo mamnuucaysa in dadka la cunaqabateeyo meesha waa jasiirad ilaahay maya ma imaan karo xusan imaan karaynin dad la cunaqabateeyay la baabiyay la hareereeyay horaa loo soo tijaabiyay Israa'iil baana ku nabad iyo caanamaashay sidaa daraaddeed lama hayo sharci lagu jooji karo ogoobay Shiinuhu deey kaba sii awood badan Israa'iil isaga codka didmada qayaxan isku haya isagana ciduu ma weerari karto Mareykan intuu weeraro ma dhihi doono ana waa nabadgeli iyagana waa weerari ogoobay dhinaca kale dowladda dalka Shiinaha xogayooda arrimaha dibadda wuxuu soo saaray dhawaaq la yaab leh waanyi ayaa waxa uu dalalka NATO oo uu la kulmay qaar ka mid ah xubnahooda ugu wacay in ay gabi ahaanba ka joogaan inay soo farageliyaan gobolada qaarkood kashanburta NATO ayuu uga digay inaysan ku soo durkin dinida waxaa muhiim ah in gabi ahaanba aanu sheegno qaybta dhinaca markaas xumaanta ay kaga leeyihiin ama ay ka fargeliyaan ayuu yidhi gobolka Indo-Pacific waxaa weeye gobolkan ay shiruu ku yaalaan ama gobolka dhinaca Pacific oo uu ku tilmaamay inaysan soo qoraansan waxa uu ka digay in markii isagoo uu ku sugan deegaanka loo yaqaano Siangkum ee Pichin oo kulan-kulansanaa dhigisa dalka Thailand ayuu uga digay dalalka ku shirsan kuna urursan magaalada caasimadda ah ee Washington DC dalka Mareykanka in goboladii kale ee adduunka ay soo qaseen la ajligeed haddana inaysan soo qasin halkan isku soo kala bixin waxa uu yiri gaashanburta naato 32 dal ay hadertay soo urursanay waxay halis geliyeen ayuu dhinaca bari ee dunida iyo dhinaca ayuu yiri Nordic sida daraadeed ku soo durqina ayuu yiri oo caash ha soo saarina dhinaca iyaga ayuu yiri isagoo uga digay in isbilaarintoodu aysan dunida waxba aysan u taraynin dhawaan ayaa la sheegay in wadamada Koonfurta Kuuriya Japanka wadanka New Zealand iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale ay doonayaan inay qoraansadaan iyo Australia oo ay soo dhigaan agab ciidan aad u weyn dawladda dalka Shiinaha waxay ka digaysaa in hadii lagu soo durko gobolada oo dhan ay noqonayso tan digdig iyo khasaare hor leh taasoo keeni doonta ugu dambeyn in wadamo uu isku tashado xasarada dunida inay noqoto mid hanta rugan hase yeeshee NATO Shiine Taiwan dunida oo dhan Ukraine dhinaca bariga dhexe qasa dhibaatooyinka soo yaa ku lug leh barnaamijka saddexaad ayadoo xumaqdoontaan taariikhda NATO iyo sidoo kale sida ay dunida u dhibaso.